السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واني دي سلامي دماتين ملو اللي بوتوك تاكو سودا وادا موقال كمانتا واني دي سو كتبني يانيقو عبدولي معلم مالتو وحالاقي يابا اني دادكو كواد كاتين روميستان اني يجرتم الى دونك كميدا واي حبسية دا عدليهين حلي حبسية دا دونك وردن لغوية قانو اني بوعدا فيين دادن بيليالا كواسو قاركود نلشو دا اني هالكا كجران اي كحكوميهين danka kala xilli aduunka ay ku sii baahayaan dambiyada iyo dhibaatooyinka dalkan oo Yurub ku yaala waxa uu qorsheynayaa inuu gabi ahaanba albaabada u laabo xabsiyadiisa kadib markii dad loo waayay waxa la yaab leh wadankan waa wadan xilliyada qaar gaar ah heeraan cidna u xirnayn ku dhawaad 10 sanadood ka hor 2013kii wadankan waxa ku xidhnaa 19 maxbuus oo kaliya halka sanadihii ka dambeeyay qaarkoodna aanay jirinba cid xidhnayd haddana waxaa la soo sheegayaa kaliya sodomeeya ayaa xidhnaa sida lagu sheegay warbixinta uu daabacay wargeyska telegraph ee ka soo baxa waddanka UK oo la daabacay sanadii 2016kii balse intaanan u gudagelin barnaamijkeena like saar muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan share leh oo la wadaag saaxiibadaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale hana hilmaamin inaad follow dhahdo page-keena sidoo kale na subscribe dheh YouTube channel-keena kambalalkana furo si aad u heshid barnaamijyada cusub ee aan soo gelinno mahadsanid wasaaradda cadaaladda ee waddanka Netherlands waxay soo jeedisay in dambiyada guud ay hoos u dhaceen 900 sanadkaas suurtagalna tahay in 5 sano ay soo socoto inay sii yaraato xiritaanka iyo joojinta xabsiyada ee dalkan ayaa la micnaa in 2,000 oo qof ay waayi doonaan shaqooyinkooda halka 700 oo ka mid ah oo kaliya loo wareejin doono shaqooyinka kale ee ay dowladdu heli karto si kastaba ha ahaatee go'aankan wuxuu sidoo kale ka dhigan yahay in waddanku u guuleystay nidaam ahaan dowlad ahaan iyo muwaadiniin ahaanba goobihii dhismayaashii loogu talagalay xabsiyada ayaa badankooda loo beddelayaa goobo si kale looga faa'iideysan karo iyadoo qaarkood laga dhigay goobo waxbarasho sida dugsiyada iyo meelo kale oo daryeel ama lagu daweeyo dadka qaxootiga ah arinta xabsiyada faaruq ah ayaa gaartay heer sanado ka hor ay Netherlands maxaabiis ka soo dejiso waddanka Norway si ay u buuxsamaan xarimahooda iyo nidaamkooda ku dhawaad 20 sano ka hor waddanka Netherlands waxa uu ahaa mid ka mid ah dalalka heerarka ugu sarreeya ee xabsiyada Yurub laakiin hadda waxay sheeganeysaa mid ka mid ah kuwa ugu hooseeya heerarka dambiyada ee dalkan ayaa hoos u dhacay sanadba sanadka ka sii dambeeya taasoo keentay in xabsiyo badan oo waddankaas ka mid ah ay si joogto ah u xirmaan sida laga soo xigtay xogta xarunta cadaaladda tirada xukunada xabsiyada ayaa hoos uga dhacday 42,000 sanadkii 2018 ilaa 31,000 sanadkii 2018kii 2009kii wasaaradda cadaaladda Holland ayaa ku dhawaaqday in la xiro 8 xabsi taasoo keentay in 1,200 shaqooyin ah laga gooyo xabsiga sanadkii 2013kii ayaa la go'aamiyay in la xiro 19 xabsi maadaama tirada dambiyada la diiwaangeliyay ay ahaayeen kuwa ugu yar Yurub sababta loo aaneynayo hoos u dhaca dambiyada waxaa ka mid ah xukun gaaban oo la xiriira dambiyada la xiriira daroogada mukhaadaraadka iyo in lagu soo rogo ganaax adag halkii xabsiga la dhigi lahaa xabsiyadan ayaa laga dhigay xarumo qaxooti guryo hoteelo qaar ka mid ahna xabsiyadaas maran ayaa loo soo dhoofiyaa dalal kale maxaabiistooda si ay u martigeliyaan sanadkii 2018kii dowladda Netherlands waxay go'aansatay inay xirto 4 kale oo xabsiyada qaranka ah iyadoo heerka dambiyada uu hoos uga dhacay heerkii ugu hooseeyay tan iyo sanadkii 1980kii heerarka faqriga oo hooseeya badbaadada bulshada ee sareeya iyo dhaqanka aan maadiga ahayn sidoo kale hodantinimada iyo nolosha fudud ee dadka dalkaas dhammaantood waxay door ka ciyaarayaan dhimista dambiyada fanaanka fadhigiisu yahay Mr. Dam aana qoraa iyo ganacsada ee loo yaqaan Rifelina Richteris oo mar lagu xiray isaga oo yar xabsi dalkan ah ayaa ku doodaya in wanaagga iyo samaanta qofnimo aanan laga dhaxlin xabsiyada qofka oo la xiro ma aan habka lagu xalliyo dhibaatada Richteris ayaa ku adkaystay mararka qaar waxa ay ka dhigtaa mid ka sii weyn sababtoo ah dadka qaarkiis dambigu waxa uu ahaa midkii ugu dambeeyay ama ma jirin hab kale oo ay u noolaadaan ayuu yiri waxa intaa noo weyn
warbixintayni oo aad idii soo gudbinaya aniga oo ah Cabdoole Macallim Alto. Haddaba hadii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar, subscribe nade adigoo gambaleelka furanaya si aad u heshid muuqaalada cusub ee aan soo gelinay. Hana helmaamin inaad asxaabtaada la wadaagtid adigoo share gareynaya muuqaalkan. Mahadsanid.